Somaliland oo booqday buunto dhismo ay ka socoto. Buus markii warka waxaan dareemay ma la jiraa buunta buunta baad iyo waxaas wax weyn ma ku dhisin dhaaf adoo mudan la jecshidan maya ku noqsaday habeenkii saasayd mo waxa usbaaniga isku soo qabay hadii koos tu bilaabisa kidi wasi gila aad qodobadaas iyo qodobada kale ay ku maqli doonta u diyaar garow warkii inta si faahfaahsan maya astaan tan dhaxgelin si mo marka isku soo noqdo naasi asaal laga rabaa ma qodob oo heystaan aad ma qahaystaan afran haya ana afran haya aad gal adi adi raagay gal ha adi raagay gal walbixintan sibriy usmaan abdi oo garabkayga هذا ما سنتي جيتي جيتي ام بحثنا بالما رازك الصومالي دهنو وين انا طال لو واقفيني مش كنكي ودنبي والله حد ما يوصل wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub oo la xiriira xanuunka covid-19 dalka ayaa ayay aga roi fenad garale dumiye si u bootay iyo kistan level gabar dalka ayaa xiligaani u muuqda mid ay ka sii yaraanayaan kiisaska corona leeleega raw shamis abdigeed warkan sanad kuna adii go wadan wala wala taa maasan tahay cilmi kooy madaxweynaha ku xigeenka maamulka hirsha aga maasan tahay cilmi kooy madaxweynaha ku xigeenka maamulka hirsha wala ayaa sheegay in xabad joojin la kala dhigay baali mahalan kamar wasa baali ku dagaalamay baa hawla ee u deelosa waqti aan aayno ada had waa ogtaana wax ina wax do adina wax doona soo ogtaayde aan mid dibka marka la isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada ka sii faafaysan qodobada iyo faafaysan adaa akhriismo maxay waa akhriin waa qabsinay adaa akhriinay waxa ugu hore baa miska qabad sidoo صح خبا مرك ايه دوري كاس ركودي مين ها اوكي ما كان كوكيه مدري ايه صح انا كان فيرمس hayaa wani waxa la socotaan barnaamijka horaasiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe ee Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ay markii aad dumay ay toqtan toqtan u dambeys ilaahay idinka dhex ciidamada taliyaha maad sanadii ciidamada qoonin mahadsanid chaasha taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ku amray ciidamada booliska gobolka Banaadir in ay qabsadaan shaqooyinkooda kana digtoodaan in ay dhacaan falal amni ya maada xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxay u muuqday tayad warbixin qofkii galay bishayne xarone biyas murdoobi ane bobsi ano bismillah wala wana isa saa saa ada ma santahay gool magaalada boosaaso ayaa waxa ka socda qorshe dib loogu soo celinayo bilicda magaalada boosaaso waxaana ay dadan ayaa sheegay in heshiis la dhaxdhigay beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan
afayeenka madaxtooyada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim Bandhabo ayaa warbaahinta u sharaxay kiiskan maadaama uu kiisas kala duwan uu soo bandhigay maadaama kiiskan uu sheegay in heerar kala duwan uu soo maray codkiisa la soo gelin laakiin saas ayaga dhinaca ka war Rashid waa waxaan iyo shidaanta waa walaak shidaanta isha ku xadaa markaan xagaradaad sax heeran maalmahan wax ma hasanid Umar guux abaaystu sheede maalmahan waxa deegaano ka tirsan Hirshabeelle ka soconaya howlgalaamiga lagu xaqiijinayo ciidamada xooga dalka ayaa deegaano ka tirsan Hiiraan howlgalo ka sameeyay warkaas waxa ma waa jidid ama lahe masuugtidu ama tuura ay waakaas qabane isha dumeyna ah saad adeyadina ima wax qaldan yahay abaar ma qulo wanaasan daaya waal dhaha oo sheena buwaayo inaan daan kula wanaagsan ya qorta aadmo waakan maxamed abdullahi farmaajo waxa qalqalo qaran si leeyahay tay wadu seema waa sidee suuqyada jowhar gar ahaan na kuwa lagu iibiyo khadab khadabka ku yaraan oo arif mahadtani tramla magaalada basaaso ay xarunta gobolkii ilaano kolki bare mahadtani tramla haweenadii la soo dhaafay waxaa magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ka soconayo howlgalo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay sheegeen taliska ciidamada booliska in ay kordhiyeen dad mahadtani tramla haweenadii la soo dhaafay waxaa magaalada boosaaso ka soconayo howlgalo lagu xaqiijinayo amniga waxaana halkaas ka soc tok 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 dun bisay ndaa suu sheeku soo dhawaa sumintu waa ku soo dhabaada sida hordhac markaa tu maqlaysan baa galay leebis waraay anigu waas ma ka yeelay hadda dhig oo ana jacashaa oo maray rakkan dambeeyay fadhada wabiga shabeelle ayaa waxa gacanta ku soo dhigay maamulka Hirshabeelle aad baana sheegay aad ma ogayn inay dambeeyay ciyaar kulan waxay dhex martay Arsenal iyo Everton hal iyo eber ayay ku dhamaatay Everton ayaa ku badisay Arsenal ayaa dhagaha looga garacay iyagoo oo gurguuranaya ay garoonka isaga soo baxeen aro maxaa ku bilaabay adiga yaa hawl ku jirtiday bismillaahir rahmaanir rahiim hada jarhe Shamis Cabdi Geedi ayaa faahfaahinta warkan ino haysa la inaan taa Shamis ma qulinaa warkan ma isla warkan ma isla hadduu dambeeyay shan isla ay sana wararka caalamkana waxaa kamid ah madax ka tirsan khadar iyo waxa
أخرات عالم كنا حاكم ده وحاكم مذا حاكم ترسن دول ده حكينا يو خضر وكلن خلاص يعني هذا جيت خلاص الناس كي ما عرفنا waxa barnaamijka faa'iido ka dhacsanaade arnaaf aadi filmisido joogay la umeena aad mu tuu ilaamad yuu haas mar ya balance fadhi aan misaa saad ayo hada la wala talaan ma askal sii khala saad saad ayo saakarano qabya ah warbixintaasi waxa inuu soo ku saade korbeenta leeyda ee asnan ba islaafaa de sasta dowlad goblad gundin laabe ah gundin laabe sa u xubdino ilaaba u fiyaay gundin laaba saaba dibeen iyo suug ade ay bisee gundin laabe gundin laabe gundin laabe wa hasmiya deegaan ma ka iska baxsadaan ma Soomaal dibadan ma hasanid ma hasanid ma لك كاميرا دوا صاحبك ابوكر ها يقدر انت فيديو ها انا ما اقول انا مثل هذه ابوكر علي محمد ابوكر على عدابي انا داي محمد انا داي اكو وريرنو ابوكر وحي كو دري يقدر لا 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 مش انت كبر بس هاي ماما يا رانا مكسوب بالعب اصحك رانا حلبانا كترسن بارلمان كدولت غوبلت كيرشبيله ايام مانت غاري ديغانكا باري دوان وغس غدوميه مغالده بدودوني حرمت غوبل كيران ايا بيني ما هتريت ابو كرياري غدوميه غوبل كيران ايا بيني بيني يا أدمي وايد حقا أنت أمور بسم الله أنا لا إله إلا الله سوف نقطان وربحنتم يا نقله شميت قوح قوح ميا إسلافها مركب روات لك عبدشو أيها لغا صوري بيها أبا هاي نقبو بسينا وقلالا أنا أقول لك ولا أبا هاي سؤالي بوليس كهرشاب الله أي أمراض دول إيجا سراكيش عيدا وربحنتم عمر جوحين عمر ولي يا عمر جوحين وكان عياده سا وخني سمي وركا سبوسي وقتي واي اي قفقي وا الى انا عمر انسي هدان ليغا ايا خالي لو تعياري iyo madaxweynaha iskeeda dawladda madax banaanida ugu dhabaaqay Soomaaliland iyada tii kaan faqta ana ma hadii leedahay an أنا أقول لك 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 أنا I'm going to go to the house.